وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم ومع المصطفى محمد أحمد maadada chemistry-ga fasalkii form 3-ga dugsiga sare iyo barnaamijkii kabra TV-ga qaranka iyo radio Hargeysa waxaanu si wadi doonaa chapter-ka aanu soo wadnay ee la oranayo rates of chemical reactions-ka. Waxaanu soo dhiganay maalintii xisadeena ugu dambeysay waxaanu soo dhiganay waxa loo yaqaan temperature-ku saameynta uu leeyahay, waxaanu soo qaadanay waxa la yiraahdo surface area iyo saameynta ay leedahay, waxaanu soo qaadanay catalyst-ku saameynta uu ku leeyahay the rate of a chemical reaction. Waxaanu maanta eegi doonaa waxa la yiraahdo reversible reactions-ka. Halka catalyst-ka waxaad raacin doontaa enzymes-ka. Enzymes-ka jira oo enzymes-ku waxa weeyaan waa catalyst-un, laakiin they are catalyst for biological reactions. Reactions-ka biological-ka catalyst-kii la isticmaalayay hyper process-ka ama kii la isticmaalayay contact process-ka ama kii la isticmaalayay preparation of oxygen ama decomposition of hydrogen peroxide de lagu isticmaali maayo jirka dhexdiisa lagu isticmaali maayo waxa la isticmaalaa proteins ba la isticmaalaa, waxa la yidhahdaa enzymes oo ah proteino oo globular proteins ayaa la isticmaalaa. Marka enzymes-ku waxa weeyaan waa catalyst un, laakiin waa catalyst for a biological reaction. Allahumma salli ala Muhammad isticmaalo fara badan bay leeyihiin, waxay catalyst-yadu u shaqeeyaan catalyst waliba enzyme waliba aan idhaahdo enzyme waliba waxa weeyaan waa specific waa gaar, macnaha for every biological reaction there is a particular enzyme gooniya ayaa maxaan ku raaday ka shaqeeya. Isticmaalo fara badan bay leeyihiin enzymes-ku oo adeegi doonto waxaa ka mid ah for example cuntooyinka carruurta yaro la siiyo oo kale, for example in proteins-ka laga burburiyo enzymes baa lagu daraa proteins la yiraahdo, waayo carruurta ilaa inta ay yaryihiin ma dheefshiidi karaan proteins-ka, markaa cuntada la siinaya waa inay noqotaa mid proteinkii laga soo dheefshiday. Allahumma salli ala Muhammad waxaa kaloo la isticmaalaa samaynta yogurt-ka oo kale, samaynta cheese-ka oo kale, waxyaaba badan baa loo isticmaalaa enzymes-ka oo kule xagga biology-ga kaga dhiragsan tihiin. Waxaan markaa bilaabi doonaa for today's period waxa loo yaqaano reversible reactions-ka. Waa maxay reversible reaction aynu isweydiino? Waxa la yidhaahdo reversible reaction-ku waxa uu noqonayaa waa a reaction that can go to both forward and backward. Reaction horana u socon kara dibna u socon kara. A reaction that can go to both forward and backward ayaa waxaa loo yaqaanaa reversible reaction baa la yidhaahdaa. Is reversible. Ayaa reversible. Waxa reversible la yidhaahdaa reaction horena u socon kara dibna u socon kara. Manaha waxay nuga soconaa reaction ay falgalayaan falgalayaashu oo ay soo saarayaan maxsuul ay soo saarayaan. Waxaa kamid ah waxaa falgalay waxa loo yaqaano allahumma salli ala Muhammad corosulfida hydrated-ka ah ABSN hydrated waxaa ku jira water of crystallization baa ku jira. Waxay leeyihiin midab blueya bay leeyihiin marka ay biyuhu ku jiraan. Haddii heating lagu sameeyo oo biyo lagu daro, haddii heating lagu sameeyo la kulayliyo,
waxa laga saaraa biyo laga saaraa waxa ino soo baxaa cobalt sulfate iyo waxa ino soo baxaa 5 molecules of water oo aad ila kuleeliyo waxa ka baxa meesha biyihi baa ka baxa waxaan ino soo baxaa anhydrous cobalt sulfate midabkeedu noqonaayo white haddii soo qaadno markaa cobalt sulfate baan soo qaadnay biyo inoogu jira la yiraahdo water of crystallization 5 molecules waa hydrated midabkiisu waa blue waynu kuleelinay waxa ka baxaya biyihi baa ka baxaya biyuhu marka ay ka baxaan waxa inoo soo bixi doonaa cobalt sulfate anhydrous oo midabkeedu yahay white waxa inoo soo bixi doonaa sidoo kale biyo haddaynu soo qaadno hadaba calaamadaasi waxay noogu taagan tahay reversible bay noogu taagan tahay calaamadaas waxa weeyaan waa reversible ayay noogu taagan tahay waxay noo sheegaysaa haddii la soo qaado cobalt sulfate anhydrous oo bilaamidaba midabkeedu cadaan yahay haddii la soo qaado oo loo geeyo biyo loo geeyo waxa dib inoogu soo bixi doona cobalt sulfate blue ah oo hydrated ah ayaa inoo soo bixi doona cobalt sulfate hydrated ah ayaa waa la kuleeliyay biyihii baa laga saaray waxa inoo soo bixi doona white anhydrous cobalt sulfate anhydrous cobalt sulfate baa waxa loo geeyay biyo waxa inoo soo bixi doona hydrated cobalt sulfate midabkeedu yahay blue baa inoo soo bixi doona reactionkan wuxuu noqonayaa reaction horan oo soconaya oo falgalayaashiisu ay soo saarayaan maxsuulkiisuna uu dib ugu noqonayo falgalayaashiisu dib ugu noqonayo waxa la yiraahdaa waa reaction reversible ah waxaa kamid ah haddaynu soo qaadno waxa la yiraahdo ammonia haddaynu soo qaadno ammonia maasha la yiraahdo nitrogen iyo waxaa falgala hydrogen baa falgala waxa inoo soo baxaa allahumma salli ala muhammad ammonia inoo soo baxaysa waxa inoo soo baxdaa ammonia reactionkaasina calaamad baa inoo dhex taalla in midow calaamada reversible reactionska nitrogen iyo hydrogen baa falgala waxa inoo soo baxaysa ammonia dib inta loo kala jabiyo haddana waxa inoo soo baxaa nitrogen iyo waxa loo yaqaan maxay iyo hydrogen baa inoo soo baxaa nitrogen iyo waxa inoo soo baxaya hydrogen haddii dib loo kala jabiyo ammoniyada waa reaction isaguna ay falgalayaashiisa waa nitrogen iyo hydrogen ay soo saarayaan ammonia marka ay falgalaan ammoniyadii haddii la kala jabiyana ay inoo soo saarayso nitrogen iyo hydrogen marka waa a reaction that is reversible waa reaction reversible ah waayo reactionska reversibleka way badan yihiin labadaasay noogu filan tusaale waxaanu soo qaadi doonaa waxa la yidhaahdo equilibrium baynu soo qaadi doonaa marka waxaanu soo qaadi doonaa equilibrium dheelitirnaan ayaynu haddana u gudbi doonaa equilibrium oo maxaa tahay baynu markaa isweydiinaynaa waxaa la yidhaha equilibriumku waxau noqonayaa a state of balance waa dheelitirnaan a state of balance waa dheelitirnaan state of balance waxbaa isku dheelitiran waxbaa la isku dheelitiran oo isleeg balanceka waynu garanaynaa dheelitirnaanta waa miisaankii labadii kafadood ee xaggan kiiloga la saaraayay xaggana kiiloga ay isku dheelitirnaayeen equilibriumka waxau noqonayaa state of balance buu noqonayaa waxaa loo qeybiya markaa equilibriumka labaynu uqeybin doonaa equilibriumka waxaynu uqeybin doonaa laba waxaa jira wax loo yaqaano static equilibrium static equilibrium equilibrium taagan static iyo waxaa jira wax loo yaqaano allahuma sala ala ahaa dynamic equilibrium dynamic equilibrium dheelitirnaan soconaysa iyo dheelitirnaan taagan waxaynu usoconaa waxa loo yaqaano dynamic equilibriumka dheelitirnaan taagan iyo ardayow dheelitirnaan soconaysa waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa berkad baynu soo qaadanaynaa for example lagu dabaasho 25 qof bay qaadaa 25 qof galaaskiina oo kale for example oo 10 arday ah ayaa baxay si ay berkada ugu soo dabaashaan waa 10 galaasku 25 baa berkada ay qaadaysaa 25 baa galay 25 dibada ku sugayaan waxaa isku dheelitiran tirada ardayda ee berkada ku jirta dabaalanaysa iyo tirada dibada ku sugaysa ayaa isleeg haddii 25 kaa galay ay kasoo bixi waayaan oo ay ku jiraan berkada 25kiina ay sugaan muddo badan oo saacad oo kale for example waxaa leenahay dheelitirnaan baa meeshii ka muuqataa oo waxaa isku dheelitiran tirada gudaha inoogu jirta barkada iyo tirada dibadda inoo taagan ayaa isleego 25 wax socodiina ma jiro socod ma jiro oo barkadan waxna geli maayaan cidina kama soo baxayso eegada waa no change static waa taagan tahay lamana gelaayo barkadii oo dibadda lagama tagaayo lagamana soo baxaayo laakiin gudihii mar walba waa 25 waa kuwii bilaabay 25kii dibadda joogeyna weli sidaba dibadii u joogaan marka waxaanu leenahay waa static equilibrium buu kaasoo kale tusaale inoogu noqon doonaa waxaa dynamic equilibriumka tusaale inoogu noqonaya isla 25ka arday ayaa galaaskiina kodkaa
ayaa shan laatankii arday baa barkadii galay, shan laatanna dibadda ku sugayaan. Okay, balaa kadib ka fursa. Within every minute, ama within every 4 minutes, within every 3 minutes, any time, manaa muddo kasta, minute kasta, waxaa galaya allahumma salli ala muhammad, arday baa galay, ardayna wuu ka soo baxay. Dhalinyaradu weli waxay noqonaysaa shan laatan gudaha ah iyo shan laatan dibadda ah. Shan baa soo baxay, shanna way galeen. Gudaha imisa noogu jira? Waxay noogu jira shan laatan baa noogu jira, dibaddiina maxaa jooga? Shan laatan baa jooga. Afar baa galay, afar baa soo baxay, toddoba galay, toddoba soo baxay, tirada gashay, tira leeg baa soo baxday. Waxay noqonaysaa allahumma salli ala muhammad, dhalinyaradu bay noqonaysaa, laakiin dynamic ah, waayo barkada lagama istaagin, mar walba waa la gelayaa. Every minute waa lagu socdaa barkada, ama laba ha galeen, ama saddex ha galeen, ama afar ha galeen, mar walba barkada waa la gelayaa. At the same time, mar walba waa laga soo baxaa. Mar walba barkada waa laga soo baxayaa. Waxaa leenahay taasoo kale waxaa loo yaqaanaa dynamic equilibrium baa la yidhaahdaa. Waa dheelitirnaan soconaysa. Waxaan eegi doonaa marka dynamic equilibriumka waxa muhiim ah. Dynamic equilibriumka waxa loo yaqaano waxa muhiim ah. Reactionsku haddii ay ku dhacaan wax la yidhaahdo closer system ayaa waxay gaari doonaa wax loo yaqaano dynamic equilibrium. Kanu soconaa waa dynamica. Reaction ka inuu tusaale ahaan soo qaadanay ee ay fal galayaan waxa loo yaqaano nitrogen iyo hydrogen ee ay sameynayaan ammonia-da. Haddii meel closed ah oo xiran ay ku fal galayaan nitrogen iyo hydrogen, marka ay fal galaan ay soo saaraan ammonia-da. Ammonia-duna mar haddii meesha ay closed tahay oo aan baxsi iyo inay meesha ka baxdaa aanay imanayn, ammonia-duna dib ay u kala jabi doontaa. Waxa ay sameyn doontaa nitrogen iyo hydrogen. Nitrogen iyo hydrogen tiba falgali doona, waxa ay sameyn doonaa waxa loo yaqaano ammonia. Ammonia-duna haddana dib u kala jabi doontaa. Reaction-ka noocaasi waxa uu gaari doonaa waxa loo yaqaano dynamic equilibrium buu gaari doonaa. Waxa isla ekaan doonaa xawaaraha lagu sameynayo ammonia-da iyo xawaaraha ay ammonia-du ku kala jabaysa ay isugu bedelayso waxa loo yaqaano nitrogen iyo hydrogen-ta. Reaction waxa uu gaaraa dynamic equilibrium when the rate of the forward reaction equals the rate of the backward reaction. Marka isla kaadan xawaaraha uu ku dhacayo reaction ka forward-ka ah iyo xawaaraha uu ku dhacayo reaction ka backward-ka, marka isla kaadan ayaa waxa la gaaray oo waxa la gaaray wax la yiraahdo dynamic equilibrium. Haddaan barkadii dib kugu celiyo, shan laatan kaardayda baalanayeen, shan laatan kaardayna dibadda joogeen, ee aynu tusaalaha ugu soo qaadanay dynamic equilibrium-ka, macnaha barkada waa la gelayaa every minute, labaa gelaya, saddex baa gelaya, afar baa gelaya, mar walba tirada gasha, tira leeg ayaa ka soo baxaysa. Markaa barkadii mar walba shan laatanna way ku jiraan, shan laatanna dibadda bay joogaan, laakiin gelitaankiina wuu soconayaa, intaa soo bixitaankiina wuu soconayaa. Tira isleeg ayaa gelaysa, ka soo baxaysa, shan baa galay, shan baa soo baxay. Bishard markaa ayakada, haddii xawaaraha lagu gelayo barkada iyo xawaaraha lagaga soo baxaya haddii uu isleeg yahay, ayuunbaa dheelitirnaantaasi ay daaimaysaa, oo shan laatan ay gudaha ahaanayaan, shan laatan ay dibadda ahaanayaan. Haddii laakiin ay kala dheeraynayaan ardayga gelaya barkada iyo ka soo baxaya, hadday yaro kala fudfudud yihiin, xawaarihii baa isbedelaya. Deetana waxaa leenahay kii gelaya baa hore u dheeraynaya, tusaale ahaan kii kalena waa in culus oo hore umuu soo bixin. Waxaa imanaysa gudihii inuu noqdo lix iyo laatan arday, dibaddiina ay noqoto afar iyo laatan arday inay joogaan. Marka xawaare dynamic equilibrium waxaa muhiima xawaaraha, xawaaraha uu ku dhacayo reactionka forward-ka ah iyo xawaaraha uu ku dhacayo reactionka backward-kii. Marka isleekaadaan, a reversible reaction is in a dynamic equilibrium. Waxaanu soo qaadi doonaa inagoo meel u soconaa, ayaa waxaanu soo qaadi doonaa waxa loo yaqaano Lichtenberg's principle. Lichtenberg's principle, sharci baa halkaa inoo yaalla la yidhaahdo Lichtenberg's principle. Waa dynamic equilibrium-ka ayuun baynu ka sheekaynaynaa. Dynamic equilibrium-ka waxaa la yidhaahdaa haddii dynamic equilibrium-ka reaction ku jira dynamic equilibrium, haddii conditions-ka wax laga bedelo, condition of temperature baa jira, condition of concentration baa jira, waxaa jira maxaan ku wadaayay brusher baa jira. Haddii conditions-ka wax laga bedelo isagoo dheelitirnaan system-ka ku jira, waxaa laga yaabaa in uu isbedelo ay condition-kaasi inuu saameeyo dheelitirnaantii. Marka sharcigan la yidhahdo Lichtenberg's principle-ku wuxuuna leeyahay if it change, sharcigaasi nin baa iskale Francisa, waxaa la yidhahdaa if a change is made, haddii isbedel lagu sameeyo, if a change is made to the conditions, haddii isbedel lagu sameeyo xaaladaha, to the conditions of a system in a dynamic equilibrium, to the conditions of a system in a dynamic equilibrium,
system ku jira dynamic equilibrium system ka war reaction baynu jeednaa system ku jira dynamic equilibrium hadii isbeddel lagu sameeyo conditions kaasi if a change is made to the conditions of a system in a dynamic equilibrium the system another reaction the system moves to oppose the change the system moves to oppose system ku waxa uu ka horimanaya to oppose the change system ku waxa uu qaadaa talaabo uu kaga horimanayo isbeddelka la sameeyay sharcigaas wuxuuna leeyahay sidan aan u qoray dheer waa laga soo gaabin karaa waxa leenahay if a change is made system in a dynamic equilibrium opposes waxaanu sameynay system ku jira dynamic equilibrium ayaa waxaa la badiyay temperature kiiba la badiyay for example uu ku gaaray deletrinata haddii la badiyo temperature ka waa isbeddel waxa uu system ku qaadi doonaa tallaabo temperature ka la badiyay uu ku soo yareynayo haddii la yareeyo pressure ka for example waxa uu system ku qaadi doonaa tallaabo pressure ka la yareeyay uu isagu ku badinayo macnaha wuxuu doonayaa inuu ilaashado equilibrium kiisa marka tallaabo kasto la qaado waxa uu qaadi doonaa tallaabada opposite ka ku ah waxaa la sameeyay for example pressure kiiba la badiyay waxuu qaadi doonaa tallaabo uu ku yareynayo waxa la yareeyay pressure kii tallaabo uu ku badinayo macnaha uu kaa horimanayaa weey mar walba tallaabada adigu aad qaado ee aad ku baabinayso equilibrium kiisii hore ayaa isaguna waxa uu qaadayaa tallaabo uu kaga horimanayo marka waxaad inoo soo qaadaa waxaanu tusaale usoo qaadan doonaa waxa loo yaqaano inagoo sharciga adeegsanaynaa sharcigaas wax badan buu taray adduunyada horumarka wax badan buu taray waxaanu soo qaadan doonaa waxa loo yaqaano ammoniyada aynu tusaale usoo qaadan doonaa intaasaynu adeegsan doonaa sharcigaasaynu adeegsan doonaa iyo waxa loo yaqaano dynamic equilibriumta dabeeta waxaanu soo qaadan doonaa waxa la yidhaahdo allahuma salli calaa muxamed hyber processka waxaanu soo qaadi doonaa waxa la yidhaaha hyber process way hyber processku muxuu ahaa waxa uu hyber processku ahaa processka lagu diyaariyo ammoniyada the process of making ammonia waa processka lagu diyaariyo ammoniyada lagu sameeyo of making ammonia in the industry warshadaha marka lagu diyaarinayo laabkana sibaa loogu diyaariya ammoniyada warshadahana sibaa loogu diyaariya laabka sida loogu diyaariyo waad soo dhigateen warshadaha sida loogu diyaariyo lafteedana waxaanu kusoo dhiganay markaynu dhiganay nan matriska waa hyber processka maanta laakiin waxaanu ka eegannaa dimension aan ahayn dimensionkii markaa hore aynu ka istaagno waxaynu ku salaynaa waxa loo yaqaano dynamic equilibriumka habka lagu diyaariyo waxa loo yaqaano ammoniyada marka warshadaha lagu diyaarinayo waxaa loo yaqaanaa hyber process baa la yidhaha marka conditions baa jiray waxaa jiray conditions reactionkii waa kan waxaanu eegannaa hyber process iyo pressurekaynu eegannaa hyber process iyo pressureka balagada u fiirso waxaanu haysanaa waxaa laysu geeyaa marka ammoniyada la diyaarinayo nitrogen iyo waxaa laysu geynayaa iyo hydrogen baa laysu geynayaa waxaa inoo soo baxaa ammoniya inoo soo baxaysaa ammoniya waxaanu eegannaa saameynta uu pressureku ku leeyahay reactionka lagu diyaarinayo ammoniyada lagu diyaarinayo iyo inaynu apply gareyno waxa loo yaqaano Legendre's principle-ka reactionkee noocaynkaasi ah ayaa waxaanu isweydiinaynaa pressureka horta muxuu saameyn ku leeyahay pressureka waxaa saameyn kule waxa pressureka saameynaya number of molecules-ka ayaa saameynaya halkan waxaa ii yaalla reactionkaygu waa laba qaybood waa dhinaca bidixda iyo dhinaca midigta xagga waxaa ii yaalla hal molecule oo nitrogena iyo saddex molecule oo hydrogena afar molecule baa ii yaalla four moles of gas molecules baa ii yaalla afar mole oo gas molecules ah xagga midigta waxaa ii yaalla laba mole oo gas molecules ah ayaa ii yaalla systemku mar haddii ay kala duwan yihiin labada dhinac number of moleska yaalle gas molecules-ku mar haddii ay kala duwan yihiin wuu iska difaaci karaa tallaabo kasta ama isbeddel kasta oo lagu sameeyo pressureka haddii la badiyo waxa uu qaadi karaa tallaabo uu ku yareynayo haddii la yareeyana waxa uu qaadi karaa tallaabo uu ku badinayo waayo systemku marna xaggaasuu dhaqaaqaa oo tan uu kala jabiyaa meesha labada moolno yaallan buu kala jabinayaa waxa uu bedeli doonaa four moles buu bedeli doonaa marna four moleska ayuu isku xidhi doonaayo wuxuu u bedeli doonaa two moles buu bedeli doonaa macnaheedu waxa weyaan pressureka waxaa la yidhahdaa number of molecules-ku ku xidhan yahay haddii number of molecules-ku ay bataan waa more n number of molecules-ku hadday bataan pressurekii waa high pressure
pressure kiba badan hadii less number of molecules haday molecules ku yaraadaana pressure ki wax weyn waa low u yaraanaya marka macnaheedu waxa weyn system ku marka uu doonaayo inuu badiyo pressure kiisana waxa uu badanayaa number of moles of gas molecules ka marka uu doonaayo inuu yareeyana waxa uu yareeyaa simple number of gas molecules ka ayuu yareeyaa marka waxaanu sameynaynaa reaction ka lagu diyaarinayo ammoniyada reaction ka lagu diyaarinayo ammoniyada balaaga dad u fiirso ayaa waxaanu isticmaalay high pressure baan isticmaalay high pressure macnaheedu waxaanu jeedaa hadaan anigu badiyo pressure ki increase in pressure hadii la badiyo pressure ka maxaa ku dhacaya ammoniyada increase in pressure waxaanu badinay pressure ki hadaanu pressure ka badino maxaa ku dhacaya ammoniyada inoo soo baxaysa balaaga dad u fiirso isbeddelka adigu aad sameysay waa inaynu badinay pressure ki aynu isticmaalaynay aynu badinay systemka waxaanu soo sheegnay inagoo eegana sharcigaasi system ku jira dynamic equilibrium hadii isbeddel lagu sameeyo conditionskiisi systemku waxa uu qaadaa talaabo uu kaga hor imanayo isbeddelka aad sameysay haddaad dad badisay pressure ama temperature isagu waxa uu sameynayaa talaabo uu ku yareynayo maxaynu sameynay imika waxaanu badinay pressure kiisoo maaha waxaa adii jira imtixaanaadka lagu weydiin doonaa haddii la badiyo pressureka maxaa ku dhaca amountkii ama xadigii ammonia ee soo baxayay waxaa ku dhacaya wuxuu noqonayaa pressurekii baan badiyey waxaad xasuustaa legislators principle systemku muxuu samayn doonaa markaan badiyo anigu pressureka muxuu samaynayaa waxa uu samaynayaa marka pressureka la badiyo talaabo waxa uu qaadaya uu ku yareynayo haddii la yareeyana waxa uu qaadaa talaabo uu ku badinayo markaa iminka waynu badinay waxa uu samaynayaa waa inuu yareeyaa inuu yareeyaa waxay noqonaysaa xawaarihii isleegaa dheelitirnaan buu ku jiray xawaarihii isleegaa ee ay ku dhacayeen forward reactionka iyo backward reactionku ayaa waxa weeyaan kala badanaya waxa uu xoogga saari doonaa pressurekii baa la badiyey waxa uu doonayaa inuu yareeyo in pressureka la yareeyo macnaheedu waxa weeye waa in see loo yareyn karaa pressure in la yareeyo number of gas molecules ka in la yareeyo tiradooda ayaa keenaysa in la yareeyo pressureka marka waxa uu samaynayaa halkan waxaa inoo yaalla afar mowl baa inoo yaalla xaggana laba mowl baa inoo yaalla xaggeen u dhaqaaqaa si aan u yareeyo number of moleska eeg afartaa marka la falgeliyna waxaa inoo soo baxaya laba labadan haddii la jijibiyna waxaa inoo soo baxaya afar baa inoo soo baxaya markaan doonayo inay number of gas moleculeska yareeyo xaggeen ka dhaqaaqayaa waxaanu isu geynayaa nitrogen iyo waxaanu isu geynayaa hydrogen oo tiradoodu ay isku tahay afar mowl oo gas moleculesa ayaa la isu geynayaa waxaa loo bedelayaa laba mowl oo ammonia macnaha waxa weeyaan maxsuulka iyo ha kala duwanaadeen product laakiin tiradii gas moleculeska marka horena waxaanu haysanay afar baynu haysanay marka la isku xulo nitrogen iyo hydrogen waxaa inoo soo baxay laba mowl baa inoo soo baxay marka in nitrogen iyo hydrogen la falgeliyo oo lasoo saaro ammonia macnaheedu waxa weyaan waxaa la yareynayaa number of gas moleculeska baa la yareynayaa number of gas moleculeska marka la yareeyana pressurekii baa la yareeyey anigu markaan pressureka badiyo markaa waxay isoo bixi doontaa the equilibrium will shift equilibriumku wuxuu dhaqaaqi doonaa the equilibrium will shift wuxuu dhaqaaqi doonaa to the right xagga midig buu dhaqaaqi doonaa waa the side with fewer number of molecules waa dhinaca ay moleculesku ku yarihiin with fewer number of molecules dhinaca ay moleculesku ku yarihiin oo xagga midig timekeeno ah the equilibrium will shift to the right another side with fewer number of molecules producing isagoo soo saaraya markaa more ammonia isagoo soo saaraya marka waxaa leenaha haddii pressureka la badiyo maxaa inoo soo baxa maxaa ku dhaca ammoniyada waxaa inoo soo baxaa ammonia fara badan baa inoo soo baxaysa haddii la yareeyana maxaa ku dhacaa decrease in pressure marka waxaan kuu sheegay iminka maxaa ku dhaca haddii pressureka la badiyo ammoniyada inoo soo baxaysa ammoniyada way badanaysaa haddii la yareeyo maxaa inoogu dhaca haddii la yareeyo maxaa ku dhacaad malaynaysaa pressureka markaynu yareyno systemku waxa uu samayn doonaa waa inuu badiyaa adigoo eegaya legislators principle-ka inuu badiyo macnaheedu waxa weeye laba mowl oo kasta oo ammonia ah ayaa intuu kala jijibiyo waxa uu bedeli doonaa afar mowl oo nitrogen iyo hydrogen macnaha ammoniyadii buu jijibinayaa deetan wuxuu bedelayaa nitrogen iyo hydrogen muxuu ka faa'iidayaa number waxa uu badinayaa number of gas moleculeski oo ammoniyada waxaa inoo yaallay shan boqol oo molecule baa tusaale ahaan inoo yaallay waa la jijibinayaa maxaa loo bedelayaa kun baa loo bedelayaa waxaa inoo yaallay laba kun oo molecule baa inoo yaallay oo ammonia moleculesa waa la jijibinayaa maxay isku bedeli doonaan afar kun bay isku bedeli doonaan macnaha waxaa la badinayaa number of gas moleculeski number of gas moleculeska markuu badiyana number of moleculeska oo la badiyaa waxay keenayaan inuu bato pressureki marka waxaan leenahay
in xagga laga dhaqaaqo xagga la tagaa ammoniyadii meel badan samso yareynaysa dayadii baaba falgalaa iyadii baa falgalaa oo baaba'aysa marka waxaan leenahay haddii la yareeyo brosharka the equilibrium waxaa loo yaqaanaa equilibriumku the equilibrium will shift wuxuu u dhaqaaqayaa will shift to the left dhinaca bidix buu u dhaqaaqaya marka left waxay noo noqonaysaa waa the side with more number of molecules to the left maxay noola socda markaa producing more nitrogen and hydrogen molecules less ammonia is produced ammonia yar baa soo baxaysa marka ammoniyadii way yaraanaysaa wey ammoniyadii noo soo baxaysaa way yaraanaysaa intaasi waxa aynu ku soo gabagabayn doonaa temperature-kii baa inoo haray temperature-ka laakiin waxaynu kusoo sheegnay xagga markaynu dhiganaynay contact process-ka ayaynu temperature-ka soo sharaxnay halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday chapter-keenii rates of chemical reactions and equilibrium intaasaynu markaa kusoo gunaanadi doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanada macalinka waagii baryaba awbax laga waraabsho waagii baryaba awbax laga waraabsho waxaan ku werwareynaa wadankiina waxu barta wadankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa wahasinayno waawan mayno warwareegi mayno